أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسودو هذا ورر كهبيني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود دا ورر كي قدن بيه وهبيني ما إسنين سوق اللي سوق دبا حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية دورة شوينكا بارلمانيقة أهي ما السبب دونا دقال بيلات إسلام مركاسين ديك بدن أوكو داتو murunka ka taagan doorashooyinka oo in muddo ahi ay baaqyo ka soo saarayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ahaa in la qabto doorasho la isla ogol yahay isla markaasina door mar baaqatay doodaasi ayaa timid markii la ogaaday damaca dawladda waqtigeeda dhamaatay oo hoggaaminayo farmaajo oo ah in doorashooyinka baarlamaaniga ahi ay si musuqmaasuq ah ku soo saarto tira xoogaga wadaniyiinta isla markaasina si madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday marka loo doorto arintaasoo kala qaybsanaan ka dhex abuurtay shacab Soomaaliyeed hadii ay dhacdana doorasho aan heshiis lagu ehayn waxay dhalin doontaa dagaal dhig fara badan oo ku daato isla markaasina ugu badan tahay magaalada Muqdisho dadka ku sugan hadii la helo hanaan cadaalad ah oo doorasho lagu gali karo waxa suuragal ah in dalka uu ka baxo xaaladda jahwareerka ah oo iminka taagan yahay si kastaba ha ahaatee danihii guracana ee uu waday farmaajo iyo tiimkiisa ayaa gabi ahaanba laga hor istaagay isla markaasina hadii aanan la qaban doorasho la isla ogol yahay oo baarlamaanka iyo madaxweynaha ahi waxaa hubaal ah in halkaasi dhiig fara badan uu ku daadan doono isla markaasina beelo fara badan ee gacanta isa saari doonaan dhinaca kale xaggee marayaa dhismaha wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye oo gabagabo ahi dhismaha wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye ayaa maraysa heer gabagabo ah iyada oo muddadii ay socotay wajahday xaalada adag oo marar badan sababtay inuu hakad galo dhismaha jidkaasi oo ay dhismihiisa gacanta ku hayso shirkad turki ahi intii uu socday dhismaha wadadaasi ayaa waxaa ku nafwaayay injineero iskugu jira Soomaali iyo Turki kuwaasi oo ka wada shaqaynayay dhismaha wadadaasi waxayna hanjabaado iyo weeraro joogta ah ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab wadada isku xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa ah wada muhiim ah oo sahlaysa isku socodka dadweynaha waxayna kaalin weyn ka qaadanaysa isku xirka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose dhammaadka bisha Janaayo ee sanadkani ayay ahayd markii gaari ay la socdeen shaqaalaha Soomaalida ee la shaqeeya injineerada Turkiga ahi ee ka shaqeynayay dhismaha wadadaasi lagu qarxiyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir Al-Shabaab ayaa inta badan beegsata shaqaalaha injineerada Turkiga ahi ee dhisaya wadada laamiga ahi ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxaana haatan meel gabagaba ahi maraya dhismaha laamiga ahi sida ka muuqata sawirro maanta lasoo bandhigay isla markaasina aad u qurxoon si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa haddii lagu guuleysto la sii dhammaystiro shacabka Soomaaliyeed ay ku intifaaci doonaan dhinaca kale xog culus Rooble diyaar buu u yahay sii wadidda wadahadallada mucaaradka kadib markii maanta afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka oo sheegay waa in miiska laysugu yimaadaa isla markaasina la wada hadlaa afhayeenka Rooble ayaa u soo jawaabay afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu diyaar u yahay sii wadidda wadahadallada mucaaradka waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Rooble waxa uu markasta diyaar u yahay si wadidda wada hadalladii uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad dalkuna uu doorasho u aado macalimu oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga arrintani ayaa imaanaysa xilli Khamiistii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo la xiriira geeddi-socodka hannaanka doorashooyinka dalka mucaaradka ayaa dhowaan madaxweynaha ku eedeeyay in uu carqaladeynayo wadahadallada mucaaradka iyo Rooble dhinaca kale maxamuud siyaad aadan oo ka hadlay xaaladda cakiran ee soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka jubbaland wafdi oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan oo muddo bil ahi howlo shaqo ugu maqnaa magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo ee sayid maxamed cabdulla xasan soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ka tirsan jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee jubbaland madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay qaybaha nasashada ee garoonka ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ku soo dhaweeyey garoonka magaalada kismaayo sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda soomaaliya iyo abaaraha ka jira deegaano ka tirsan jubbaland isagoona faray hay-adaha samafalka in ay kaalmo degdeg ahi lasoo gaaraan dadka abaaruhu saameeyeen meesha abaarta iminka ka jirto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa jubbaland ka raray isla markaasina ciidamo asiga ka amar qaata ayuu geeyay dadkii shacabka ahaa ilaa iminka wax biyo gaarsiiyey ma lahan baahi iyo biyo ayay u dhimanayaan
kursiga ayuu ilaa iminka isku dhijinayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Doorashada waxay ka dhici la'dahay gobolkaasi Gedo uu ku dhegan yahay. Shacabkii Gedana baahi ayay u dhimanayaan, asigana waa uu tanaasuli la'yahay. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya fariintii Sheekhu Malow ka xanaajisa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Baraarug weyn ayay ku abuurtay fariintii Sheekh Maxamed Cabdi Umal madaxweyne farmaajo mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed taas oo kaga hadlay xaaladda Soomaaliya hadda ku sugan tahay oo aad u cakiran. Sheekh Umal ayaa madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdillaahi farmaajo si maldahan ugu baaqay inuu iscasilo si uu dalka dhibaato ugu horseedin. Ma uusan magac dhabin Shiiqa farmaajo hase yeeshee waxa uu si sarbeeb ahi ula hadlay madaxda weli filla Soomaaliya ku sugan islamarkaasina kursiga isku dhejinayso. Muxaadaro culus ayuu ku garbaashay islamarkaasina sheegay qof kasta ahi madax ahi oo kursiga isku dhejiyo qofkii xagtin soo gaarta inuu asiga mas-uul ka yahay asigoo qaawan oo Ilaahay hortiisa istaagan la weydiin doono su'aalaha iskaba dhaafay dad badan inay ku dhintaane. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayuu ku dhaga hadlay iyagoo u dhaqmaya si aan munaasib ahayn waa qaabka uu warka u dhigay Sheekh Umal islamarkaasina sarbeeb u dhiibay ayagana. Mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu la hadlay. Sheekha islamarkaasina shaaca ka qaaday in loo baahan yahay gacmo isqabsi la sameeyo islamarkaasina Soomaaliya loo wada istaago. Haddaba falcelin badan ayaa ka timid madaxweyne farmaajo oo aad uga carooday sida la sheegay fariintaasi Sheekh Umal u soo diray xilli hore loo ogaa in ay fahamsanaayeen labada dhinac. Islamarkaasina khudbaddiisii ayuu kaga hadlay xaaladda qofka marka uu kursiga isku dhejiyo. Yowmil aakhira wax la weydiin doono. Si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa iminka qalqal xooggan ku sugan maadaama muddo bil ahi oo kursiga si sharci darro isaga fadhiyo islamarkaasina dhiig fara badan oo ku daatay. Dhinaca kale midowga musharaxiinta oo war cusub ka soo saaray wadahadallada Roobley ayaga u dhexeeya. Afhayeenka midowga musharaxiinta Daahir Maxamed Geele oo war qoraal ah ka soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba wadahadallada ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Roble. Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka musharaxiin ahaan inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac si xal looga gaaro doorashada dalka. Musharaxa ayaa yiri annaga oo ka duuleyna mabaadi'deena in arrinta Soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aan fagaaro kale lagu xallin karin waxaan soo jeedinaynaa in ay sii socdaan wadahadallada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara looga gaaro ayuu yiri musharax Geele. Si kastaba hadalkani ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo oo shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku soo dhammaaday fashil kadib markii la isku mari waayey qodobo qaar ka mid ahi oo miiska lasoo saaray. Musharax ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan lagu xallin karin fagaaro kale loona baahan yahay in la sii wado dadaalladii socday iyo wadahadallada islamarkaasina miiska wadahadalka laysugu yimaado. Dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar degdeg ahay ku tagay feerfeer. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaani wafdi uu hoggaaminayo ayaa goor dhaweyd gaaray degmada feerfeer ee gobolka Hiiraan. Wafdiga guddoomiye Jayte waxaa qayb ka ah maayarka baladweyne Nadar Tabax maalin guddoomiye ku xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadeeye saraakiil ciidan iyo ganacsato. Wafdiga waxaa soo dhaweyn heerkeeda sareeya gudaha degmada feerfeer ugu sameeyey qaybaha bulshada degmada iyo maamulka degmada feerfeer Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa degmada feerfeer ka daah furi doono mashaariic horumarineed islamarkaasina dadka deegaankaasi u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee deegaanada ay maamusho Hirshabeelle ayaa ah mid aad u liidatay islamarkaasina wax maamul ah qaarkood aysan ka shaqaynin. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.